wuxuu ahaa hal geel culus oo dhiig iyo maal iyo nafba loo huray oo dadka reer Somaliland ay kaga dhinteen kumaan kun qof oo ka badan maanta inta Gaza laga sheegayo. Gudagalkii dagaalkii lagula dagaalamay dowladdiisii Aadbare in laga xoreeyo Somaliland waxaa ku dhintay 3 bilood ee dagaalkaas socday iyo maalmihii inta ay sheegtay ciidamada quraaha raaxaysa 50,000 oo qof oo shacab. Waxaa jira hawsha ugu culus ee Soomaaliland doonaysay iyadoo intaas oo dhan samaysay oo sharciyan iyo siyaasiba ku mutaysatay in ay ka hesho aqoonsiga dhammaan bulshada caalamka meelay degan yihiinba. Haddana waxaa muuqata in dowlado badan ay ka cagajiidayaan aqoonsiga Soomaaliland oo ay u badan yihiin dowlado Afrikaana oo iyagu aan ku dhaqmin hal qof iyo hal cod doorashadooda. Xukuumadaha kulmiya tan maanta iyo tii horeba, mudnaanta koowaad ee dhaqaalaha waxay ka dhigeen amniga dalka iyo difaaciisa, taasoo ugu wacan tahay gobolkeena dugannahay oo xasarado badan ka socdaan caalamka oo maanta ay ka socdaan dagaalo badan iyo meelo badan. Soomaaliland oo cadow badan ka soo horjeeda aqoonsigeeda uu farafarayn badan iyo gujogujeyn u hayo, mar walba waxaa laga daryeelaa ama loogu horreysiyaa hay-adaha ammaanka ayaa loo horreysiyaa dhaqaalaha ama miisaaniyadda dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirgidoonka golaha baarlamaanka, mudanayaasha golaha baarlamaanka, gudoomiyaha maxkamadda sare, xeerareeyaha guud, xubnaha golaha wasiirada, talayaasha ciidamada qalabka sida, shacabka Soomaaliland gudo iyo dibadda meel u joogaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, dastuurku wuxuu jidaynayaa in sanad walba golaha baarlamaanka shirkiisa u horreeya markay furmaan in madaxweynaha ay waajib ku tahay inuu sanadkaa dalka ka warbixiyo wixii soo maray iyo waxa jira. Marka mowduuca maanta waxaan ku eegayahay khudbadeenni sanadka ahayd oo dalka xaaladiisa wixii uu soo maray sanadkaa iyo mustaqbalka waxaan bogsanayno inta aan gaari karo ayaan ka hadli doonaa. Mudanayaal iyo mar weyn, hal gandheer kadib oo ka bilaabmay caradii ka dhalatay dowladdii lagu midoobay ee la dhisay bishii Juulaay 1906-kii oo soo maray marxalada badan, wuxuu ahaa hal geel culus oo dhiig iyo maal iyo nafba loo huray oo dadka reer Soomaaliland ay kaga dhinteen kumaan kun qof oo ka badan maanta inta Gaza laga sheegayo. Gudagalkii dagaalkii lagula dagaalamay dowladdiisii Aadbare in laga xoreeyo Soomaaliland waxaa ku dhintay 3 bilood ee dagaalkaas socday iyo maalmihii inta ay sheegtay ciidamada quraaha raaxaysa 50,000 oo qof oo shacab oo aan rumaysnayn. Loo 2001-dii guddi jimcada quraaha ka dhexaysa oo Hargeysa yimid oo dalka baaray xawaalo wadareedyo iyo wareysi badan waxa uu soo saaray inta dhimatay inay tahay 200,000 oo shacab. Waxaa qaxay oo qaxooti noqday dadka Soomaaliland intiisii badnayd 70% ayaa noqday wax qurbaha daafaha adduunka u qaxay iyo wax xeryo qaxooti looga sameeyey Ethiopia. Halgankaa kadib wuxuu ku soo gabagaboobay sanadkii 1990-kii markii Soomaaliland dalkeeda dib ugu xoreysay dowladdiisii Aadbare. 1963 kadib
صدر يسد حسنو كدب و ما تعيد كتشوغنو دالكين دي بحرينتي سي سومال لاد وحي صومرتي مرحلة كلا دوان ومدلو واي هذا الحيد لكن وحكو صور المعادسة حيث لا سنة عرأيو ترسلنا مانتا قود أهان إلي نقادي قولة واوين واي كم تعي نبدلية دا إلهي نسيادة كأنو كفراء عليكي دولة نس وعنو دولة دي لساني إيضا عن عالم كو حدا إنو غشي غريب وايو كالبا لنسيا وحوي تلاي لحظة كالبا دير دقاء اتاقرنا قالا لأي نمسي مركا تدك سومالا دو واحد استان دولة هاي أذهد ميهين واحد سمجتين دستور شاي حيا إن دلقا لقود وقدي مغراديات واحد دورتين صدح قولي ودولة خوصاء وحلقف إيه هل عضا لما قال وكيلة بارلمانكا وقف لما قف هل قفيها العضاء إيو شرم الحويلة وصيرنا بدا ليسقو ريتيي وصدح كبدا لقو دورتي عد كددوينها هل قف إيها العض أرنتا سو نادر كؤة دوردها سو كرايا قارهان أفريكا يوريو جيسر لكم الله وانا إلهي مهدي ووحي إلهي لغو مهدي إنا سومالنا إيوز كتشتي انت سميسي وحكنا وحكنا خوش اوغو عرس اي سومال لدوريسي يضو انت صورا سميسي وشرعيا اي سياسي باكو متيستي ان اي كهشو اقوانسيا رمان كوشد عالم كميلي ديقيهين با حد روحا موغطا ان دولة بضان ay ka agtiidayaan aqoonsiga Soomaaliland oo u badan yihiin dawladda Afrikaana oo iyagu aan ku dhaqmin hal qof iyo hal cod doorashada waxa inta dheer in dawladaha dimuqraadiyada ku dhaqma dadkana ku dhirigeliya badankoodu ama kuwa ugu tunka weyn ay had iyo jeer iska indha tiraan habka siyaasiga ee Soomaaliland qaadatay iyada oo dhaqaalaheedu aanu buurayn qaarad ama gobol aan xasilooneyn iyadu xasiloon oo gobol ay ku yartahay doorashada hal qof iyo hal cod ay ku yarihay ayadu fulisay haddana dawladaha ugu tunka weyn dimuqraadiyadu inta badan waxay ku riixaan in Soomaaliland ay ka matalaan fagaarayaasha caalamiga ah dad gaaraya 100 qof nimay doorteen oo laga yaabo markay doorayeen badankoodu iray wajigiisa xignaa oo aan cid ka matalin Soomaaliland ayaa hadii aad jeer yahay ana ku matala qolaysha caalamka dawladaha waaweyn waa qosiyihiin taas waxay muujinaysaa mararka in badan laba wajiilnimada dawladaha qaar kood ay ku dhaqmaan waxaan soo hubaa oo ku kalsoonahay in dhawaan bishu hortooda iman doorto oo la arki doono Soomaaliland oo la qosay oo qayb ka ah inta hadii aan ka gudbo ondanteen hoos u soo noqdo xukuumadii kulmiye ee kala dambeeyay ee shacabku doortay waxa ay dadal badan u galeen in ay furiyaan oo kaga dhabeeyaan barnaamijkii ay ummada u balan qaadeen taana intii si badday way fushay waxaanad ka arkaysaa inta ay korodhay miisaaniyada dawladdu marka laga soo bilaabo sanadkii 2010 ilaa 2023 maanta aan joogno oo ay korodhay 700% iyo 80% boqolkiiba marka loo eego 2010 kii miisaaniyada qaranku waxay ahayd 2.5 bilyan maanta 2023 ka waxay maraysaa 2 trillion iyo bad taasoo noqonaysa in 700% ay kordhay taasina waxay ku timid aragtida ku dhisan in mudnaanta la siiyo horumarka dadweynaha waayo hadii aan dadku dhaqaalahayn oo dawladdu qaybinaynin wuxuu leeyahay dhibaatees xukuumadaha kulmiye tan maanta iyo tii horeba mudnaanta koobaad ee dhaqaalaha waxay ka dhigeen amniga dalka iyo difaaciisa
taasoo ugu wacan tahay gobolkeena duganahay oo xasarad badan ka socdaan caalamka oo maanta ay ka socdaan dagaalo badan iyo meelo badan Soomaaliland oo cadow badan ka soo horjeeda aqoonsigeeda oo farafarayn badan iyo gujugujeen u hayo mar walba waxa laga daryeela ama loogu horaysiiya hay'adaha ammaanka ayaa loo horaysiiya dhaqaalaha ama miisaaniyadda dalka waxa kale oo xoog la saaray deganaanshaha dhaqaalaha dalka waayo haddii dhaqaaluhu khalkhalo loo heli maayo xal inta la dejinayo culays badan ay ku qaadanaysa marka waxaa ka dhacaya adduunka dhibaatooyin leh dowladdu waxay xoog saartay inuu xasiloonaado shilinka soomaalida oo si cirmar kala dayalan in suuqa xorta ah ee dhaqaaluhu uu deganaado taasoo guul weyn laga gaaray tayeynta nidaamka dowladnimo oo ugu horeyso in la helo heshiis siyaasadeed oo ummaddu ku wada dhaqanto oo loogu hoggaansamo dastuurka iyo sharciyada dalka dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha horumarinta adeegyada aasaasiga sida waxbarashada biyaha iyo caafimaadka intaa haddii loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay in dhaqaalaha sidii loo soo xoojin lahaa iyo sida loogu qaybin lahaa ummadda iyadoo la hufo oo sharciyo lagu soo ururiyo sharciyada lagu kharashgareynayo iyo sinaanta dadka saddexdaa qodob siyaasaddii lagu dhigi lahaa iyo sharciyada loo samayn lahaa iyadana in xoogga la saaro sida aad la wada socotaan kobaca dhaqaalaha wuxuu wax weyn ka taraa horumarka dalka xukuumad ahaan tan maanta aan garwaad ka ahay iyo tii ka horreysayba waxay ay xoog saareen sidii ay u habayn lahaayeen ee ugu habboon ee cashuurta dadku ay bixiyaan loogu sameeyo nidaam lagu ilaaliyo koob nidaam lagu kharashgareeyo laba iyo nidaamka ummadda loogu qaybinayo kuwaasoo laga sameeyey shuruuc fara badan oo ku qoran halka aad ka akhri kartaa laakiin imika aana tafaasiishooda gelay markaynu egno dhaqaalaha dalka 2010 wuxuu ahaa intii aan horada ku sheegay maantana wuxuu marayaa halkaa 2017 wuxuu ahaa 1 trillion iyo bad 2023 wuxuu yahay oo maanta uu joogaa 2 trillion iyo bad marka 7 sanaba dowladii kulmiyey mid waliba ugu yaraan 1 trillion ayay ku kordhinaysay dhaqaalaha dalka